xulashada sidaad ka warqabtaan ama haddii ay tahay magacaabis soomaaliya nidaam baa hadda maanta ay heshiis ku tahay oo nidaam beeleed oo 4.5 la yidhaahdo. Nidaamkaasi waa midka la raaco inta badan baarlamaanka marka laga hadlayo oo xildhibaanada maaragtay ay soo maaragtay ololayaan dadka iyaga ay matalaan ama ay soo dooranayaan lagu dabaqayo iyo golaha wasiirada oo iyagana marka prime ministerka isaga uu shaxda golaha wasiirada uu isagana markaas oo kale uu magacaabayo oo isagana uu soo xilidaasi uu isagana raacayo isla dariiqaas 4/5 oo markii horena ahaa oo markii dambe laakiin golaha wasiirada laga dhigay in 5 bilood loogu dafsimo. Marka sida ugu haboon mar haddii waxu ay yihiin wax ay leedahay beel soomaaliyeed, beel kastoo soomaaliyeedna aan ognahay inay leedahay duub oo oday dhaqameed oo ayaga madax ka ah oo qaarna weliba ma aragtay si sharci ah oo sifo 1905 ay maanta ay wada og yihiin caalamkana maaragtay xataa dhowr jeer sidii wax loo soo xuli jiray ee qeyb ka ahaa, sidoo kale ay leeyihiin daday kaladooda ee ayagana wax ku leh aqoon-yahanadooda sidaasoo kale oo waxgaradkooda oo loo baahan yahay in khiyaarkooda iyo rabitaankooda la ilaaliyo, in wadatashi intaasoo dhan inay maartay xukuumadda uu prime ministerka uu ka yahay ra-iisul wasaare hadda maartay Dr. Xamza ayaa loo baahan yahay in si Soomaalidu oo ayada mar weliba isqaraxsanaan iyo maaragtay waxay soo ogolaasho iyo rabitaanka maaragtay ay u shaqeeyaan meelaha ayaga iskale waxa markaasi hadda khuseeya ee ah degmada loo joogo ee golaha wasiirada waana bixin sidii qaladaadkii hadda aan ognahay markii samaysmaysay doorashadii maaragtay ee baarlamaanka maamul goboleedyada qaarkooda sida ay wax u soo sameeyeen. Markaad fiirisid sida loo soo xulay xildhibaanadii golaha shacabka ee kuwa aqalka sare ee doorashadii dhowaan uu ku soo baxay madaxweyne Xasheeq, qaabkaas camal miyaa loo marayaa golaha wasiirada ama waxaa lagala tashanayaa dadkii ay matali lahaayeen golaha wasiirada? Waa su'aal muhiim ah. Annaga doorashada dadban ee baarlamaanka uu ku yimid waxaa xaq iyo waajib oo xor iyo xalaal ay ahayd intaad aan sheegayo in loo soo maro oo maaragtay oo loo baahnaa in rabitaanka beesha, in odayga beesha, shan xubnood oo baarlamaanka ee maaragtay oo la mariyay habraaci oo sida heshiiska ay ku ahaayeen dhammaan maamul goboleedyada, sidoo kale maaragtay in guddiyadu ay nidaamka ay ilaaliyaan wixii oo dhan in la wada baalmaray oo manxiis iyo maaragtay iyo qof aadan rabitaankii beesha iyo walaalkii duubabka mid aanan loo marin maamul goboleedyadu ayaga iskooda usoo maamusheen ninkay rabaan ay reebeen, ninkay rabaan ay soo saareen ayay badi ku yimaadeen oo hadda taasi gadaal u noqon mayno. Laakiin midaan golaha wasiirada hadda asaga keligii oo aanan guddi daba socodin iyo cid kale ee maanta ayadana aanan ku lamaalmayn ayaa laakiin ra-iisul wasaare maaragtay Xamza looga fadhiyaa inuu haddii maanta wadatashi uu samaynayo dadka uu kala tashanayo oo xaqa u leh maaragtay xubnaha la doonayo in laga soo maaragtay dhexsaaro oo golaha wasiirada ee bulshada Soomaaliyeed ay u matalaan in muwaadinka xaqa loogu leeyahay in mid beeshiisii asaga ay ku kalsoon tahay oona buuxin kara shuruudaha iyo waajibaadka ee laga rabo sida dastuurka ku qoran markuu wasiir noqonayo oo xataa markii uu yartaa inuu nin jaamacad ka soo baxay uu dhaqdo wixii kale ee loogaga baahan yahay sifooyin aana looga baahan inuu buuxiyo, balse laakiin rabitaanka haddii ay laba wasiir leedahay beeshu iyo haddii ayada ay hal wasiir leedahay ama haddii uu jifo xataa markii iyada ay khusayso waa inaanan noqonin nin saaxiibtinimo wejigarad iyo maaragtay Ameerikan wada joogi jirnay iyo halka iyo yurub maaragtay darisaa ku ahayd
iyo waxyaabo badan oo aan aragay ama min beel asra ka tirsanayd ka loo bigaraynaayo beel kale ee uu dhahay anaa aqaano rais wasaaraha maartay xafiiskiisa maartay kaaga faran u dhuuban anaa kasoo dhamaynaayo ama maamul goboleed khasbaya rais wasaaruhu ama beeshiisii isaga oo hor istaagayo haddana nidaamkii wixii ay ku soo sameeyeen doorashadii dadbareyd maamul goboleedyada xildhibaanada inay ku sameeyeen golaha wasiirada xildhibaan waa mahadsan tahay marka halkaasi aan ugu gudubno xukuumadda cusub ee laga sugayo ra-iisul wasaare xamse madaxweynaha waxa uu safar ku tegay qaar ka mid ah wadamada geeska afrika wadamadaasi sida kenya khilaaf xoogan ayaa inta badan ka dhexeeyey xukuumaddii hore ee madaxweyne farmaajo ka waran si aad u aragtaa socdaalka madaxweynaha madaxweynuhu markii dib loo doortay hal slogan oo hal kudheg ah ayaa laga hayaa oo ah soomaali oo heshiis ah caalamka reer kislaa ayaan maartay ka shaqaynaynaa tani waxaad moodaa inay tahay maaragtay jawaab ama hirgelin tallaabadaasi isaga inuu qaaday uu ballanqaaday maxaa yeelay dowladdan dowladdii ka horeysay dowlada xiriir wanaagsan la lena way jireen oo adkayn u baahnaa heshiiskii naga dhexeeyey sida turkiya iyo eritrea oo ciidan oo tababarayaan labada calaqaadka siyaasadeed iyo mid ciidanba oo inuusoo adkeeyo iyo mid dhaqandhaqaalaba waxay ahayd meesheeda kuwa kaloo xurguf naga dhexaysay waa jirtay oo ayagana imaaraad iyo kiini oo kale ayagana inuu xiriirkooda uu soo hagaajiyo oo maaratay wixii khaldan loo saxo ayagana meeshaasi uu mariyey iyadana kulli muqda waxay ka turjumayaan slogankaasi ama alkudhegaasi waana wax soo dhaweyn mudan jabuutina ayadana qabtaas ayay noqonaysaa aduu ilaa yidhaahdo markuu aado dowladda kenya iyo dowladda soomaaliya heshiis ayay shalay ku saxiixdeen magaalada nairobi ma la filaa marka heshiiskaasi in dowladda iyadoo la og yahay dowladda kenya in dhowr mar ay heshiis la gashay dowladda soomaaliya kulley ma loo joogi doonaa yuuri ninkii kulley ba heshiis baa la gaaray heshiis marka la gaarana dhaqangelin waa muhiim haddii iyada sidii la rabay ooga soo baxdeena waa sidii la rabay haddii ay kasoo bixi weedana dowladda soomaaliya go-aankeeda ay leedahay iyadana